sawirkan oo kale sidee loo sameeyaa? Waxaan idinku tusayaa cashirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta janalkan ku xiran Cabdulla Faqdiid Official. Waa nin wada salaamay. Maanta ayaa waxaan idin wadaa cashir casharadii hore kasii wada fiican. Intaad fiidiyooga daawanin, please waxaan kaa codsanayaa like share asxaabtada inaad la wadaagtid. Cashirkan nin wadaayo wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan intuso first qofka labada sawir. Haddii hal qof uu laba sawir isla, for example, sawirka ayaa nin tusayaa laba qof oo sawir isla gashay, ayaad hal qof jaraysaa, ka jaraysaa meesha sawirka. Hadaan nin tusay waa ninka sidan camal, laba qof ayaa hayd kowdi after watana wada aragtaan. Maanta waxaan rabaa inaan cashirkan nin tuso. Please ugu horeyn Play Store-ka ayaad galaysaa. Play Store-ka markaad gashid ayaa waxaad xaggan ku qoreysaa remove unwanted object from photo. Waad aragtiin waa kanaa application-ku, waa kanaa ani open ayuu yahay, wuu dejisan yahay. Waad aragtaan application-ka ayaad soo furanaysaa. Remove meeshan ay ku qoran tahay go, calaamada go ayaa taabanaysaa. Object remove, waad aragtaa xaggan calaamada kala soco. Only object remove, for example, sawirka ayaa waxaan rabnaa inaan soo saarna. Example, sawir laba qof isla gala ayaan u baahannahay. Okay, no matter, siyaan de sawirka siyaan usaxo. Siyaan marka usaxata iga dartaa sawirkaas kale. Only I need this. Hadda waa tusaalaha waan waa sawirka labadooda. Waxaa taabanaysaa meeshaan ku qoranta brush. Siyaan marka usaxata ayaad waad marinaysaa qofkii u baahanta. Siyaan ayaad u tirtiray. Waad aragtaan hadda intan yar oon sidaan u tirtiray. Go, you say go only. Tirsa marka waa ka way tirtirantay. Sidaan ayaad u marinaysaa. Waa wax cashir, waa wax iska fudud. Hadii saaid dadadood videogan waad fahmi karaysaa. Waa ka wuu tirtirmay sawir whatever. Halkan sawir maa wax walbood u baahanta inaad ka tirtirto. Inta aan ka ahayn video iyo application, sawir nooc walbo ahaada waad ku tirtiri karaysaa. Waa ka waad aragtaan sidaan ayaad u tirtiraysaa. Tirtiridun baad ku wadi WC8. Waa kana wuu tirtirmay, waad aragtaan. Waad aragtaan waa kana kugu filan. Intaan tusaale kugu filan wajab hadda waxaad rabto waatana saad rabtaan. Waatana waan tirtiray, waad aragtaan saada waad tirtiraysaa. Sidan unba u tirtiri sugeysaa. Markaad tirtirta go ayaa taabanaysaa. Iyadunba hadda tirtirayso taa waad tirtiraysaa. Only application kaaga fudud ma laha application-ka. Markaas sidaan tirtirto waxaa taabanaysaa next. Meeshaas ay ku qoran tahay next taabanaysaa. Markaad rabto waa inaad safe gareyso. Hadda waatana suyna waad aragtaa hadda keligii ayaa soo baxay sawirkii qofkii kale ugu jarmo wakaas. Sidaan uu weeye meeshaan ayaad wax kaga qoran kartaa magaca meesha laga qoranaa. Meeshaan weeye wax si kasta application-kan waa ka hadda marraba aniga. Haddii aad structure-na saarto rabto waa kana stiker. Bliis asxaabta waxaan idinku codsanayaa inaad like saartaan video hadii ku qanciyay. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قلت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أن